waxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Wafdi uu hoggaaminayo. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, iyo mas'uuliyiin dowladeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow ayaa warbaahinta ugu warbixiyay safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa taariikhdu tahay 12-ka Maarso 2020. Madaxweyne Cabdi Axmed Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa dalka Turkiya safar shaqo ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Cadeen International Airport ku soo dhaweeyay golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada xildhibaanada iyo aqalka sare iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aden Cadde ku soo dhaweeyay madaxweyne Cabdi Axmed Maxamed xildhibaanada iyo wasiirada dowlad Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdi Axmed waxa halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bir inuu ka furmo magaalada Muqdisho uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabillaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah. Ujeedka safarka madaxweyne Lafta Gareen ayaa ah ka qaybgalka shir oo ciilaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna ka qayb galayaan dhammaan madaxda maamulada dalka, maamulka gobolka Banaadir, iyo madaxda federaalka. Shirkaas oo lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Raadiyaha ETV-ga City, Johar.